عالم كودا وما لنعانو عدل نسيه عيدا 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 ما انت عيد وانا اكسن عيدا عالم كودا وما لنعانو عدل نسيه عيدا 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 ما انت عيد وانا اكسن عيدا عزي وشرفي فرحتك عيدا عملك صوبا مسجدك عامرة عزي وشرفي فرحتك عيدة عملك صوبا مسجدك عامرة فرحتك عيدة عملك صوبا مسجدك عامرة عزي وشرفي فرحتك عيدة عملك صوبا مسجدك عامرة صلاة عيدة دمرك يا عرورتي عير لقيا صلاة عيدة دمرك يا عرورتي عير لقيا عيدة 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 ما انت عيد وانا اكسن عيدة عيدا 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 ما انت عيد وانا اكسن عيدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا شيدا قيمها قدرنت ايو حشمدا نقمضا ميل قستوات كاقت سوغنتيين دافه دمدا وقورن بوا بهوين تكلسن تيفي ويد الله كل عام وأنتم بالخير عيد مبارك وحن هلكن إدي قصو قد بندونا برنامجكي أد آلابا نوغب براتين اي تهنية دها أما برنبالة دهان باليادة مناسبة ده إيد الفطر أو قيد ألغو بلشادة وقت أسلينا كلالة دبال دهنا مناسبة دها واوين أمضى مسلمين تأيو دبال دهان سيدا لبدا إيدوت إيد الفطر إيد الأضحى حدبا إنغو وليكو قد جرنا مالمي يأينو دبال دهنا مناسبة دهوين اي إيد الفطر أي واحد نقار كم إذا شعب وينه رجب له وقت وصلناي إن أي سقوط تهنية ذيان أما بهود أي سمريان لم بالله كلا دوان أي فرحة مناسبة إيد الفطر أو قد سقوط ريان هذا بقى يدا صار هذا بقى يدا يحسد مظن تهاي إن أي كدوان تهاي صار نتكني قابك هي أي بيحترن مناسبته أما بقابه أي تدويني سقوط صار بيحترن أي صار نتكني واحد سامي وين كل شيء جودهان عالم كأردن حنوم كفافة أفد أه سد وين كقليسية دنيت أو وقف السجال يطبعنا سيدا سيدا رادتنا آلة جرين قابيه آل عبا ايدادكو انتا بادن كسا ارور جرين اما با ايكو دبالدك جرين هوتيلا دا وحلقا عنو قابيه عرور تكو عيارتو iyo wixii la halmaala dadkii aanu la kulanay ayaa dhanbaalo hanbaliya iyo tahniyada hawada u maray dhamaan ummada muslimiinta ehladooda qoysaskooda madaxda qaranka Soomaaliland iyo waliba dhamaan caalam islaam oo dhan sidoo kale waxa xusid mudan in dadkaasi aanu la kulanay arabka ku adkeynayeen fariimo iyo digniino la xiriira sidii looga taxadiri lahaa xanuunka faafa ee COVID-19 ama coronavirus iyo shacabiga Soomaalida amma ba shacabiga reer Soomaaliland kula dardaarmay in loo dhaganuglaado awaamirta wasaaradda caafimaadka iyo waliba wax kasta oo ku saabsan ka taxadirka xanuunkaasi faafaha daran waa xanuunka coronavirus hadaba dadkan aan la kulanay ayaa qaar kood waxay u baxeen goobo ka baxsan magaalada isla markaasina ay ka mid yihiin beeraha iyo waliba darafyada magaalada si ay halkaas waqtigooda ugu qaataan uguna dabaal degaan munaasabada Eid al-Fitr iyadoo in la sheegay mudan tahay in indhaha go'i qabanayeen dad kooban oo iyagu u soo baxay suuqyada laguna arkay jidadka waaweyn ee magaalada halka awl ay sidan ka gadisnaan jirtay isla markaasina sawaxanka iyo buuqu uu isqabsan jiray munaasabadahan oo kale marka loo dabaaldegayo
waxa sidoo kale aan sanadkani lagu tukanin goobii ahaa garoomada amaba barxadii waaweynaa isugu iman jireen bulshadu si ay halkaasii ugu oogan labadii ragcadood ee salaada sunnaha ah salaadaha ciidaha balse ay dadku guriyooda ku tukanayeen cabsida laga qabo faafaha daran ee COVID-19 awgii hadaba hadii aynu gudagalno barnaamijkeenani tahniyadaha iyo dhanbaaladani looma kala hadhin shacab iyo mas'uuliyiin daawasho wacan assalaamu calaykum shacab maxamed muuse ku soo dhawow waxaad bal hadda nooga warbixisaa dabaaldegiinani maanta iyo munaasabadda ciid ul fitri halkani qoyskii oo dhan baa ku sugan caruurtii hooyo xaaskii dhammaan ehelkii oo dhan bal hadda munaasabadda ciid ul fitri saacad wasaa bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin assalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin sayidina maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ugu horreyn waxaan leeyahay kullu caamin وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك وحنا مبليو دريا وغهرين شعبين رير سومالي الآن ومدى مسلمين تاه ملك استو عيد دوني دكي تشوغان وان لاي هاي سنة كا سنة كيسة إلى هاي بش بشبر وغاهي نو قرسيو وحا كالون سيقارو سلامة يا مدحوينة جمهورية سومالي الآن مدحوينة كوحيان كقرنكا قلياشا قرنكا حسبية دا قرنكا يدامان عيد كستو أصحاب iyo mas'uuliyiin meel kasta ay joogaan si gaar ah runtii ayaan u salaamayaa maanta saad sheegtay Juba waa ciid mubaarak weey xanuunkan COVID-19 ama coronavirus ka loo yaqaan ee adduunyadii saameeyay waxaanu qorshuhu uu noqday in qof waliba gurigiisa iyo beertiisa iyo uu ku ciido wax weeyaan meeshii isagu u arko ee magaalada gudaheeda maadaama gobolladii la kala xiray sida darteed waxaan maanta ku ciidaynaa aniga iyo qoyskii iyo dhammaan hooyadii caruurtii tiimkii all of them waxaan ku ciidaynaa beertii oo leenahay dadkuna sidaa soo kale si aanay bulshada loo kala ilaaliyo aanay isu dhex gelin waa in qof waliba beertiisii iyo miyigiisii iyo meeshu maaragtay u tagaa marka waan idiin mahadcelinayaa maadaama adiga cabdisalaam maxamed bade iyo Juba oo halkan nagu soo booqday geedkan qiimaha leh oo aad iyo aad maanta halkan noogu yimi waad mahadsan tihiin idinka si gaar ah idin salaam iyo waxaan leeyahay kullu caamin waantu bikhayr taqabbal allaahu minaa wabikum saalix alacmaal ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak maxay kaga duwan tahay bal hadda jawga markaad eegto iidii hore sidii aynu magaalada ugu dabaaldegi jirnay iyo maanta aynu halkan ku sugannahay marka laga tago xanuunka coronavirus maxay ku kala duwan yihiin hadda runtii waxay ku kala duwan yihiin ciidihii hore magaalada ku sugan qof waliba magaalada uu jooga maaha magaalo kala tago matalan ciidii hore kale waxaanu tagnay Boorama ciidii kasii horeysay Hargeysa ciidii kalena Berbera marka micnaha ciidihii tan ka horeeyey waxaa la tegi jiray magaalooyinka waa la isku socon jiray laakiin ciidan maanta aynu joogna awgeed dalku dhammaantii xaaladda jirta awgeed buu kala xidhan yahay duruufo badan oo ku gadaaman oo ciidani deelahaydna waa jirayo dadka wax laga yaaba badankoodu inaanay ciidinba oo ay duruufo xanuunkani keenay waxa dad badan oo qaad imi jiray in deeqaadkii ay imi jireen dhibaato ay kasoo gaadhay oo ay dhaqaale ahaan wax badan ka burbureen dad kale oo ganacsi yaryar haysan jiray inuu saameeyey dad fara badan oo iskuullada wax ku hor imi jiray oo markay iibkaa sameeyaan ama ay kadibna ciidi jiray kuwaana uu saameeyey runtii manaan arag in wax arrintaa dadka noocaas oo kale ah si gaara wax loola qabtay dadkii duruuftaas keentay marka laga reebo degmada Gabeelyo dhow qoysas badan oo iskuulada wax ku iibin jiray wax la siiyay marka runtii waxay kaga duwan tahay ciidihii hore iyo ciidan farqiga u dhexeeya waxa weeye tan dadku may wada ciidin tii horena waa la wada ciidin bimacna alkelima intaasaan ku soo ururin lahaa xanuunka jira awgeed iyo duruufaha dhaqaale ee uu sameeyey may wada ciidin dadku ciidan maanta ayaan odhan lahaa farqiga u dhexeeya waa intaa jawi ka degan jawigiisa waxanka magaalooyinka may nooga muuqda halka absolutely aad iyo aad halkani waa dee waa wadiga arkayo beerti baa joognaa waa jawi degan waa jawi heer saraa waa jawi ay ku fiican tahay mar walba oo ay timaadaba in la soo baxo oo aan dadka reer Soomaaliland u sheegayo inay halkan oo kale yimaadaan inay beerahooda tagaan inay beeraha fashaan kadibna ay ku baxaan oo xilliyada jimcayaasha iyo khamiisyada iyo caruurahan waa in la baraa dhaqankii aynu kasoo jeednay miyiga waa in la baraa oo ay fahmaan inay dee meeshii originali kasoo jeeday yurub kaba inaan imane miyigan aynu ka nimiye waa inay fahmaan marka ahamu shay waxaan soo jeedinaya waa jawi degan oo fiican
وان هلكن شعب كرير سومالي كسو سلامينو وحن حسيد مدن اني دادكو فهمين غوبهن ميغي دلحيس كاين لين هاي سيدا بيرت بيرهو كله او ربضان انت ادركسي انت اسو داليرا او بنانادكو افريا معنا وحي فهنسين معنا اي بيرهو ليهين ايو هلكا اي ماركتي نغا جيران ماركا الحمد لله هل قدوبو كله وحا جيرا جيبو وحياباو كو كلا دوان ياه عيدي هوراي وحد ادركسي سيمد بابور تقبلاد سيكو بيس شيلاد بدا باي ماجري مانت لكن ما دام اولو يدي بابور ان جديد كي سو سرت تقبلاد هلا جوجيو وكان عيد ولي بهلكيدا كنا غاتو وحا يران يا شيلالكي isdhexgalkii shilalkan faraha badan ee baabuurta iyo saxmadii iyo dhibaatooyinka ay geysan jireen baabuurta yaryar ee ku waaweyn maanta waa laga nabad galay isu gudubkii magaalooyinka iyo xanuunkan faafayna waa laga nabad galay magaalada waliba halkaaga joog balay marka waxaan hadda baahdaa in aan si xun u wax leenahay kara kullu caam iyo antum bixir taqabbal allah minna wa minkum salih al a'mal eid mubarak eid mubarak eid mubarak bismillahi rrahmani rrahim waxaan halka ka salaamayaa maanta umada islaamka meel kasta ay joogaan gaar ahaan umada reer Soomaaliland dibad iyo gudaha waxaan leeyahay ciid mubaarak taqabbal allahu minna wa minkum salih al a'mal maanta waxaan joognaa ciid al fitridi waxaan noo dhamaatay bishii barakeysnada ramadaan ilaahay acmaashaydina ay naga aqbalo dhamaan waxaan leenahay ilaahu acmaashay naga aqbal kooda naarta ku xariisay ilaahu naga yeel kooda naxariistay ilaahu naga yeel kooda dambi dhaafsay ilaahu naga yeel waxaan leenahay ciida ciideeda dhamaanteen nabad qab iyo caafimaad qab ilaahay nagu gaarsiiyo maanta ciidan ciidii hore way ka duwan tahay waxaa jira aafo adduunka maanta ku soo baxday oo nidaamkii nolosha hore oo dhan bedeshay waxaa la soo rogay amarkii guddida ay soo rogtay baanu maanta ku dhaqmaynaa waxaan u soo baxnay magaalada dibaddeedii iyadoo buuqii magaalada gudaheegiina la mamnuucay markii salaadii ciidda jamaca aanu ku tukanay guryahayaga nin walba maanta isagaa imaamu ahaa xaafadiisa caruurta annaga imaamu ahayn annaga salaadii ciidii tujinay ciidii markaan tukanay waxaan u soo baxnay magaalada koornaheedii annaga ciidda ku ciidana magaalada koornaheegii iyadoo saxada iyo caafimaadka lagu dadaalayo in la ilaaliyo waxaan leenahay ilaahay na ilaaliyo ilaahay baa wax ilaaliye innagu isma ilaalin karnay ilaahow intii dadaal karaankeena dadaalkeena ayaanu is ilaalinaynaa ilaahowna badbaadi ilaahowna ilaali baan leenahay wixii muslim ku dhacnay ilaahow ka dulqaad inta kalena dhammaantii ilaahow naga ilaali baan leenahay waxaan leenahay ilaahow bisha bishada nabadgelyo caafimaad qabna u gaarsi waxaan halkaas mar labaad ka salaamayaa madaxweynaha qaranka madaxweyne ku-xigeenka golayaasha qaranka ciidamada qalabka sie dhammaantood gaar ahaan kuwa jiidda hore jooga manastayaasha aynu ku nasanno seexdayaasha aynu ku seexno waxaan leenahay ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba allah idiin barakeeyo xoogaba idinkaanu idinku joognaa idinkaan idinku seexanaa idinkaan idinku ganacsanaa waanu idinku faraxsanahay difaaciina iyo halkaad noo joogtaanba waana niyaddaan idinku haynaa inuu ilaahay wax wanaagsan oo bedel khayr qaba idin siiyo idiina kordhiyo darajooyinkiina iyo nidaamkiina nolosha waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Soomaaliland ilaahay nabadgelyada ha inoo ilaaliyo amniga allah mina asaluka alamni waliimaan amniga iyo nabadgelyada allah inoo ilaaliyo waxaan leenahay ilaahay waanu kugu mahadnaqaynaa boqol goor alfa mara kun goorma ilaah kugu mahadqanaya nabadgelyada iyo nimcadaad na siisay waxaan kaloon ku mahadnaqaynaa caafimaad qabkaan ku dhamaysano bishii barakaysnayd ilaahu bishaa bishada inaan gelinu gaarsi baan leeyahay ciid mudaagsan waxaan kaloo ka salaamayaa bahda saxaafadda oo inoo suurtagelisay inaanu maanta halkan ka hadalno oo noo soo raacday dibaddii aanu u baxnay noo soo raacday waxaan leenahay ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka idinku daro aad baan idiin salaamayaa acmaashaynu qabana allah inaga aqbalo taqabbal allahu minna wa minkum saalix alacmaal baan leenahay dhammaan waan salaamayaa waxaan kaloo halka si gaar uga salaamayaa hooyada iyaduna maanta ku xanibantay turki dadkii maanta dibadaha inooga baxay waxay ku kala xanibayihiin daafaha caalamka kuwii dibadaha u baxay kuwii caafimaad u baxay waxaan halka ka salaamayaa hooyaday oo maanta turki ku xaniban walaalahay oo dibadaha jooga iyo maadeeraday iyo ehelada abtiyaashay dhammaan ayooyinkay iyo wixii ehel dibadda naga joogayba waxaan leenahay guryaha aad ku xareysantiin ilaahay idinka soo furan doonaa waxaan leenahay caafimaad qab ilaahay noogu bedeli doonaa idinkoo dibadda u baxay oo waxwalba siis kusoo noqonaan ilaahay idinkii aan rajaynanaa waan idin salaamayaa dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم ugu horeyn halka waxa ka sanraynaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Faaq Cabdi qoraayaasha qaranka ciidamada dalka duwan iyo dhammaan shacabka weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale iyagana halka wax ka salaamayaa oo si gaar ah u salaamayaa shacabka weynaha gobolkan cagaar inay Gabiley khaasatan magaalada caasimadda gobolka Gabiley waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak ilaahay sanadka sanadkiisa xaynagu gaarsiiyo barwaaqiyo bashbash run ahaantii shacabka weynaha gobolkan Gabiley aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa sida ay u qaateen awaamiirta waxaan leenahay iminkana aw
awaamirta halay nagula dardaarmaysa xorob ugu qaadateen imikana u qaata ilaahay sanadka sanadkiisana barwaaqiya bishashay inoo gaarsiiyo sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa saaxiibadayda kala duwan daafaa dadka kala duwan jooga iyo dhammaan familyga allah ha ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak bismillaahir rahmaanir rahiim halkan munaasabada ciidal fidrida waxaan halkan ka ambalyeenayaa muslim dhammaantii meel walba ay ku ciidan waxaan leeyahay ciid mubaarak halkan kale waxaan ka salaamayaa hooyaday nacaan iyo aabahay ayaan halkan ka salaamayaa walaaladay asxaabteyda oo na soo koobi karay ciid mubaarak baad ilaahayahay ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa haynagu gaarsiiyo ilaahay dowladnimada haynoo adkeeyo ilaahay xanuunadana haynaga dulqaado waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak وريا السلام عليكم عليكم السلام وقعة حسن علي محمد جامع حسن علي محمد جامع هاي بعد هالك قصده هكان إنا عيد نبل إنا عيد دادو سمعتي مقالة دي بحد قصين كورونا فيروس كورونا فيروس يا سلام هذا يا أبا يا هالكان فريا هاي يا دياشي هاي يا دياشي يا دياشي هاي سلام يا والله يوم ما دني محمد هاي سلام يا عيد إن شاء الله. كور مقالة دي إيه عيد هلكن كيف أقرح بده؟ عيد هلكن. عيد هلكن. وأمرك يخجور إيش اسمه؟ هلا أقولي كأو جمل عيد برنان. درت كور رح رحته. رح بنتك. سو مقالة بوقي كم درس؟ هوايا هاي بس سلام. عبرنا رابط سلام صح؟ هاي أيه كله؟ بدل نعم الجامع. هاي محل مقالة دي قصة بحثت صدق اللي حولك راجر. حنونكي كورونا فيروس هاي بالخبر عيد هلكن يو عيدي بقالة دحدة ويدي أبا يعطى فريا ولا لا يدياشي يودن يودن يدياشي أبا يودن أبا يدياشي ولا لا يودن يعني يو بل هذا كو ما هذا الكلام صدق هكذا ممكن إذا تكون عيدو ومحاك ودي ذي مقالة مقالة كورونا فيروس بتشوف هاي كيف بدي هاي كورونا فيروس مسكري من راكم باك جاء مقالة هاي هرو برنامج ما تقول عيدي ماي إيه ما أنت كوجورس يا سلام صح مع السلامة ما كوجورس إيه مدحوينا سو مالنا يوم مدحوينا كلينك هاي مركل بعض حن سلامة هو يدي أبيك كم لتشوبة هاي مركل حن سلامة هو يدي عمنا هو يدي حاو هاي يعطي عشرة دمان waxaan salaamayaa dooyinkii kastan soo koobi karin dooyinkii adeerayaasha waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan gaar ahaan soomaaliland waxaan leeyahay waxaan salaamayaa kala macalimiintayda iyo maamulahayga waxaan salaamayaa saxaabtayda intii muuqayga magacayga garanaysa waxaan kaloo salaamayaa maxay ahayd ummadda muslimka meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo salaam sa waxaan salaamayaa adeerkay cilmi maxamed jaamac سعادة ما حتى أنا ويدي خضر علي حسين أباي سعيد حسين بدوا ما حنا كل السلام يا أول على هاي ما حنا سلام يا أمة نبي محمد أودن مسلمين تا ما حنا كل السلام يا خضر جدي ما حنا سلام يا عدي مقال كي يا جرنا سا ما حنا سلام يا معلمين تا إمام شافعي إمام بكيسة waxaan salaamay saaxiibada ay odan dhammaan intii muslimiinta waxaan salaamay meel kastay joogaan cilmi maxamed jaamac aw ka yare cilmi maxaad bal magaalada uga soo carartay adiga qoyskaaga maanta waxaan uga soo baxnay aniga iyo qoyskaygu amase aanu door dhidnay inaanu bannaankani oo duleedka magaalada gibiley aanu ku ciidno xanuunka aafada ah ee dalkii ku habsaday balse aanu uga nabad galno haye sababtaas aan soo saartay oo banaankana keentay alxamdulilah rabbil caalamiin waad igaarkay sida wanaagsan ee ciyaalkii ugu ciidiyeen sida nadiif tahay bilaabuuqa bila rabshada ay ku faraxsan yihiin iyo ugu qanacsan yihiin ilmadaad halkan ka salaam saay kale waxaan maanta salaamayaa oon doonayaa barnaamijkeena inagu faa'iidaysto madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse bixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxaa kaloo halkan ka salaamayaa ciidamada qalabka sida iyo golayaasha qaranka waxa kale oo ka salaamaya ummadda islaamka meel kasta oo ay ku sugan yihiin anoo uga faa'iidaysanaya munaasabadan ciid fidrida awgeed waxa kaloo halkan maanta ka salaamaya asxaabteyda dhammaan waxa kaloo salaamaya asxaabteyda warbaahinta gobolka gabiley oo aan ka mid ahay anigu maanta halkan ay ka salaamaya ama aan baaq uga dirayaa
ومدى ري سومالي لان ومدى ري كبلي وان لها وان هلا قد كتونا حنون كاني آفد أه حنون كاني ما أحمد كوغو إيمان أيا سوق أوكلية وامد كوغو إيمان دولة قريات كنوش وامد كوغو إيمان أيا تشيف كادا وامد كوغو إيمان أيا دوكسي يالو حكولي غانيسو وهلا وحرنا هذا عاف مات بسم الله الرحمن الرحيم عيد مبارك بان لي هاي مدى سوماليات وحان كو سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل عام وانتم بالخير إلى هاي سنة سنة كيسابة خير يا وناك يا بش بش يا نبو كارسيو وحان عيد نسيقارو سلام يا ويلي عنا الظاهر او تشوكتا مقالة تشوكتا يا يعرور تيدو تشوكتا تشوكتا نمان فاميليا الظاهر فضل شاي حصل عبدي بق بضيات فاميلي اوردن ayaan aad u salaamayaa yeedooyinkay jooga magaalada boorama iyo magaalada hargeysa kale jooga iyo hawooyinkay waxaan koloon si gaar ah u salaamayaa ciidan madaxda qaranka Soomaaliland madaxweynaha qaranka ciidamada kala duwan waxaan leeyahay ciid wanaagsan halka waxaan uga ducaynayaa Ilaahay umada Islaamka ha ka tuuqaada xanuunka adduunyada saameeyay ee COVID-19 ilaahay waxaan ka baraynaa inuu dabeyl caafimaad inooga dhigo una mar damoon inagu soo noqon bulshadana waxaan leeyahay inay u hoggaansanaadaan shuruudaha ama talooyinka ay bixinayaan wasaaradda caafimaadku talooyinka wasaaradda caafimaadku baa muhiima ee talooyinka ku dudu COVID-19 ku muhiimaha kuwaas waa cid caafimaad kuma jirto marka waxaan shacabka u sheegayaa oo ruuxi nin minad caafimaadna oo dhaqtar ama nursing ama aqoon caafimaad la jeladiisu ma sanad kuma sanadkii la qaadanayo ee sanadkan ma sanadkii guddi intay waxay doonto tiraahdo la aqbalayo guddidu kuwa maanta naga joojiyay salaadii ciid yaa markaan ugu guddida waxaan waqaanaa ugu guddiga joojinta salaadaha iyo siideynta qaadka aan u naqaanay wasaaradda caafimaadka ma baan anagu aqbalanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi bismillaahir raxmaanir raxiim maanta waa tahay maalintii koowaad ee ciidda guddiga aan waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarak meel kasta ay joogaan waxaan idinku hambalyeynayaa xorashada maalinta waxaanan leeyahay ciid mubaarak kullu caam waantu bikhayr ilaahay naga aqbalo khayrka aynu soo sameynay bishii rabadaan aynu soo soconay dhammaan waxaan leeyahay allah naga aqbalo khayrka aynu soo sameynay bishii rabadaan bismillaahi raxmaanir raxiim magacaygu yacquub mawlid yuusuf ku nool gobolka dibley dhammaan bulshooyinka soomaaliland meel kasta jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan ilaahay sanadka sanadkan caafimaad hanu gaarsiiyo waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay ehladeyda qaraabadeyda asxaabteyda ugu horreeya hooyaday aabahay aabahay mawlid yuusuf oo ku nool wadanka jibuuti iyo hooyaday macaan oo ila shirka soomaaliland dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaan aad u salaamayaa baada saxaafadda gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan ee soomaaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan bulshooyinka qaranka soomaaliland waxaan leeyahay meel kasoo joogtaan ciid wanaagsan بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حاجة واحد كسلام يا أمد المسلمين تعالى دمان قارحان أمد الرئيس المال لا ملك سوي سوغان وحالا هاي عيد مبارك وكل عام وأنت بخير عيدا عيد إذا إلى هاي بشبشية برواغين لو جارسي سنة كسنة كيس إلى هاي بشبشية برواغين لو جارسي دمان واحد حان كسلام يا مدحينا مصبيح عبدي يا مرودي سا مدحين فينك كلها قرنك عيد ماذا قلبك سيدا dhammaan golayaasha deegaanka gaar ahaan waxa si gaar ah u salaamaya golaha deegaanka ee gobolka Jubaland iyo dhammaan ummadda reer Jubaland meel kasta oo jooga arso waxaan leenahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta oo meel kasta oo joogtaba ciid mubaarak baan leenahay ilaahay ciidda ciiddeeda ha ina gaarsiiyo halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland labada guddoomiye xisbiyada qaranka baarlamaanka iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak ilaahay ciidda ciiddeeda oo bilaa conference hayna garsiiyo waxaan leenahay ciidan waxa ay lagu soo beegmay xanuunka aduunka aafada ku noqday ee meel kastaba laga qeyleey dadku ma duwasaanayn ilaahay noo ka barina in ilaahay naga qaado xanuunka ummadda aduunka oo dhan baa wada haysta ee wada saameeyey ilaahay umadda ha ka dul qaadaba leenahay hooyadii adi jacayl bare waan leeyahay ciid mubaarak qofka labaadna halka salaami doonaa waxaas ka iga fiisiciyaa
وعكمل الله هم بلين يا كم دمان عيد ما ذكرك سمعي يا عزيز يا عبد عكمل الله هم بلين دونا دمان عيد ما ذكرك دون عيد ذكرك سمعي لا عيد ذكرك من سمعي لا جعلبا يا الله كابلي ما أنت واحد الله هم بلين ودرنا عيد الفطر الأول دانو نهيم أمرك وش عليه لما شعب الرئيس سمعي لا جديد دبدبة عيد الفطر الأول أيام هم بلين ودرنا حسيق على رحم بليه وقدر يا مدحونا قناة كشمريد سومالن مصبيح عبدي يا مدحونا كحيان كعبد الرحمن إسماعيل سيلعي إيوه صدح ذا قلا قرن إيوه إذا ماذا قلب كسيدة قرحان كو جيدة يوغا إنه في تظهر ياشا الدفاعية قناة كشمريد سومالن لما نحسس كوغا وحكا لي وأنا هم بليه ودرى يا شعبي جانا أفكو كوهاد لينو إيه دكمل واتش عليه إيه شرفت عليه إيه أواميرتي أي صوص صارين جود ذهير قرن وحوي قاتي أيام هم بليهنا نا ودهان عالم الإسلام يوردن بان هم بليهنا نا حنو نضع كورونا فيروس كنا إلى هاي هنا قدر قاضو إلى هنا شعبي جينا رسو مال لأن هكبت باديو إيه ولا ليال وحين نكور قبنا حنو كا كورونا فيروس إيه دوني دور دكتور قيلسي إيه النجوى فلين النا أوامير تجود إذا هير قرنا هيك صوب أحدي إنه لجلادو وطلعة وزارة عافمات لقاطه أي واجبة يجود إذا هير قرنا أمراض أي صوص صارسو إن لقاطه أي واجبة إيه شعبي جا دكتور ريو شارنا تحسن كوب وابن النا هذا نوقفكم كهلا إنه هون هما مكوا شاره way xanuun kan isayn qowl qabno ka daba tagmale koorta guuleeyay inay dadku qaataan golofiski iyo face maski farriintan gaarsiinana ee waxa weey shacabiga ku nool gobolka Gabeley iyo gaar ahaan shacabiga noofku ku hadlinay degmada Wajalaba taas aan u soo jeedinayna ee de kul caam wa antu bil khair baan leenahay ee si gaar ahna waxaan u hanbaliyeenayaa mar labaad ciidamada qalabka sida in naftooda burayaasha waliba ku jiita hore jooga خليه ياش عيدا ماذا آدي ياد من روحانتو حنبلينا يا ورباهين تبود حانا قبل كقبلنا وحنبلينا يا كنتي ما أنت وحفر حظي نوعة إنا إنه لمان جمهورية سومالان يا عالم الإسلام قايف كم إذا بكونتي لقى عيدا يا إن أي تاي ما أنت ما أنتي عيدي عيد الفطر وحنو لنا هاي بشبش يا بروقك عيدا حنبلينا وحن أورين كنتي هل كان كسلام يا مدعوينا جمهورية سومالان madaxweynaha ku xigeenka ee dhamaan ciidamada qalabka sida kala duwan ee golayaasha qaranka ee shacabka Soomaaliland gaar ahaan waxaan runtii farxadan ciidda munaasabadeeda aan halkan hambaliye u bogaadan uga diraya dhamaan shacabka reer Gabeley ee ciidan ay nimaanta de ciidayno in munaasabada ciidda runtii xanuunka COVID-19 awgii ee la joojiyay socodkii magaalooyinka ee run ahaantii dadweynaha reer Gabeley waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan awaamirtii runtii gudida heer qaran ee COVID-19 waxaan jeclaa ugu horeyn inaan halkan farxadda ciidda iyo munaasabada ciidda barakeysan aanu salaan u dirno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha ku xigeenka golayaasha qaranka ciidamada kala duwan qaranka asxaabta qaranka iyo dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland meel ay joogaanba iyo ummada Islaamka ah waxaan leenahay farxad ku ciidda تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إلهي سبحانه وتعالى بشي بركي سنيد خير كيدي هاي نصيه وهاي نغا أقبلك وهاي نغا ديكو ونارتك النبت قليو وحنا دي يا سلام قارو قدير نشعوينه ريقبي لي ما أنت وحي نوبا هن هاي نغا عمه يسوكو قينو سينو حنون كا ولد دقالمي لهين رونتي فرين كلا ما أنت متالو وحي نوبا هن هاي عالكاي نصوك قلي inaynu si wada jir ah inagoo Ilaahay kaashaana runtii aynu la dagaalano dadkii reeg Gabeley go'aankii shalay ka soo baxay gudiga go'aankii ka soo baxay gudiga heer qaran ee guriyihiina ku tukada ahaa sidoodiba guriyahooga ugu tukada ha soo bixina caruur ee leeyd sidoodiba guriyahooga ugu joogan taasi waxay na tusaysaa in dadka reeg Gabeley yihiin dad u dhagan nugul dawladooda dad u dhagan nigil awaamirta soo baxaysa dad u dhagan taasi maanta waxaanu leenahay waad naga farxiseenay Ilaahay idiga farxiyo dadka kale ee Soomaaliland waxaan leenahay arintaasii waa arin nabad taabanaysa madaxweynaha qaranka madaxweynaha ku xigeenka
صدحة حسب قرن صدحة قل قرن عيد مذا جمهورية سمالان كل دوان يحاسس كده لما تروح الله هاي عيد مبارك عيد مبارك الشعب وين هالرجع بلق خاصة وحنولين هاي قانا دي كسب هاي جديد هير قرن يهير قبل با ويقاتين تدوين هالرجع بلق داود يا شيء قيمها قدرت يحشم ده نجم ظلوا انت اينو برنامج كان لما ذكو كل مدونه وأنيق أوه محمد حسن الشيخ محمد يلمن بابه وانت كل سنة في أو إدله تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال كل عام وأنتم بالخير إلى هاي السنة كسنة كيسة بش بشية برواقين وقاسيو أنت عين عيد عيد أنكم إنت كل مدونه هدي الله أودل أقراضه ومت الصومال ده يجودهن عالم الإسلام وطن وحن الله نهي عيد مبارك وحن تجيتك لنا أمانة الله